توبة كمان على توبة waxaan ka mudaaharaadeynaa een shirka caawimo maanta meesha loogu yimid London taasoo ah in lagu xaraasho la rabo kheyraadkii dalka oo ugu horeeyo batroolka maxaa yeelay een waxa shirkiga la geliyay baarlamaan lama geynin wax haddaan baarlamaan la geynin aan shacabka loo sheegin wuxuu samaynayaa een cuqdad buu samaynayaa shaki badanna waa abuurayaa waayo baarlamaanka waa baarlamaankii matalaya shacabka haddaan mar baarlamaankii la geynin aqalkii sare uu qaylinaayo oo leeyahay halaga joogo annaga taasaana shaki nagu abuurtay taasaanana keentay maanta oo maalin shaqo ah een ilmihii iskool leh inaan soo banaan baxno ee aan ka hor imaano kheyraadkii dalka soomaaliya oo la rabo in la xaraasho meel mugdi ah lagu qaybsado taas waxaa keenaysaa baarlamaan lama geynin shacabka looma soo bandhigin dowladda waad u jeeddaa awooddeeda dowladda waxaa la rabay in ay yacni amniga wax ka qabato in ay maamul goboleedyadii ay yacni dowlad wanaag ka samayso ay hoos u soo daadejiso dowladda inay ku mashquusha maba ahaynbo yacni mataqaana xaraash ma ahayn kelmadda haddana meesha ku qoran waxa waaye oo shakiga keentay auction auction micnihiisa waxa waaye xaraash marka saa daraaddeed dowladda shakiga annaga aan qabnay waxaana shaki bixiyey oo yacni arrinta inay xaraash tahay noo caddeeyey qoraalka ku qoran shirkadda spectrum oo ah auction auction micnihiisana waa xaraash aano xaraash ma fadaano xaraash ma fadaano eedan masalti bismillahi rahmaani raxiim halkan maanta waxaan u nimid inaan ka hor tagno in waddankeenni auction la geliyo kheyraadkeenni auction in la geliyo waxaan diidannahay in masiirkii carruurteen auction la geliyo oo laga dhiga xaraash in laga dhigaan diidannahay saasaan u nimid waxaan rajaynaa dad fara badan inay imaan doonaan haddii laba qalan ku joognaa laakiin waxaan rajaynaynaa inay laba kun ay gaaraan iyo in ka badan waa jaaliyaddii UK oo go'aansatay inay diidaan in hortooda lagu iibsado kheyraadkii badda soomaaliyeed iyo kheyraadkii kalluunka soomaaliyeed iyo kheyraadkii mataqaana shidaalka soomaaliyeed ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan diino dhahno maya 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 aan dhahna taasaan go'aan ku gaarnay waana mahadsantahay waa mahadsantihiin kalsan TV sida sharafta badan ee madal walba danaha soomaalida ugu istaagtaan maanta waxaan joognaa mudaharaadka London halkan oo lagu seexayo shirkado shisheeye oo si sharci darro ah loogu seexayo xukuumadda hadda joogta saxiix ay ku wareejinayaan khayraadkii waddanka oo baarlamaanku ka soo horjeedo oo la marinin aqalkii sare shalay waraaq soo saaray oon gacanta ku hayo oo ay yidhaahdeen lama marinin sharciyaddii waxaa kaloo xusid mudan in guddidii hore ama sharcigii batroolka hor xilligii dowladda cabdullaahi yuusuf la sameeyey in xukuumaddan farmaajo iyo khayre inay beddeleen oo golahooda wasiiradu beddelay isagii oo qabyaha oon weli baarlamaankii la marinin oon labadii gole baarlamaanka la geynin inay isticmaalayaan sharcigii hore ee baarlamaanka oo dowladda cabdullaahi yuusuf ay samaysay ayay u isticmaalayaan inay shirkad xaquuqalin kaga qaataan shirkado shirkada spectrum iyo soma oil oo ra-iisul wasaaruhu uu qayb ka lahaa isaga laftiisu lala shakisan yahay inuu weli qaybtiisii ku wareejiyey dad ay isaga saaxiibo yihiin ama ehel yihiin arrintaas ayaa jirta marka waxa weeyaan arrintaas ay dadka soomaaliyeed diidan yihiin waa sharci darro mana la ogolaanayo maxamuud bacaad maanta waxaanu ka soo qayb galay mudaharaadkan lagaga soo horjeedo resoorska soomaaliya ee la xaraashahayo ee afar nin oo khalkhal geliyey waddankii khalkhal waddankii geliyey iyagoo oon dowladdii dhisin ciidamo loo dhan yahay dhisin maamul goboleedyadii waxba ka qabanin maalinba diyaarad boorso lacago ku qaadan haya nimankaasoo heshiisyo qarsooniya oo aan liiga la gelaya waxaanu leenahay nimankani soomaaliya intay joogeen dhibaato siyaasadeed bay geliyeen khalkhal bay geliyeen dadkii bay iska hor abuureen
wadankii cadowbay gacanta u galiyeen waxa kale ay sameeyeen ciidamadii Amison waxay ku wareejiyeen cadowgii Itoobiya oo ay gudoomiye uga dhigeen way daawanayaan heshiisyo qarsoodi ay soo galayaan oo dakadaha wax walba oo xumaana marka nimankani ma mateli karaan Soomaaliya Soomaali weyn waxaan ugu baaqaynaa intay xaaladu aynan meel khatar gaarin waa in nimankan la iska qabtaa nimankan waa in la iska qabtaa waa in madaxweynaha daacada la doortaa lama sugi karo lama saro laba sano lama sugi karo waxa weeye dad aqoon laba jira dad cilmi laba jira Soomaali afar nin oo tuuga oo isku wareegaysa ma aha Soomaaliya waa inay tashataa shacabku awood buu leeyahay awoodiisu shacabku waa inuu soo saaraa waa inay unit sameeyaan waa inaan la sameeyo community xoog badan oo isku xidhan gudi iyo dibadba marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh raxmaan raxiim anaa ku hadlayo gudoomiyaha weynka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska magacaygana yahay Qaali Xasan Cadow Qaali Beernulo maanta halkan waxaan isugu nimid oo nu soo barnaanbaxnay oo shacabka Soomaaliyeed uu ka dhidhiyay waxaan isugu nimid dawlad diid ma nihin qaran diid ma nihin laakiin waxaan diidanahay in macnaha iyada oo noo dhisnayn dastuurkii lagu maaray lahaa kheyraadka dalka lagu maaray lahaa noo dhisnayn ayaan waxaan diidnay waddankeena inuu si fudud gacanteena uga baxo annaga shacabka Soomaaliyeed waxaan u taaganahay dawlad jacayl qarannimo laakiin in annagoo waddankan aan joogno oo Soomaali diasporanadu aan ku nahay oo aan joogno ciyaaladeena jeel ku jiraan waddanka aan u noqolahayn inaan shalay badiisana nalagu gato maantana ah haddana shidaalka horteena lagu xaraasho waa diidanahay xilli aan geli karno xilli aan wax aan saxiixi karno ma taagnin waddankeena problem badanaa ka jiro dadka waa barakacsan yahay dawladda federaalkana shalay waxay ku timid dareenka shacabka annaga Soomaali diasporanadu waa ka daarnahay xoolaheenni iyo xoogeenni iyo maskaxdeenni ayaan dawladaha waddanka ka dhisanaan gelinaa ayagana waxay noogu beddeleen in ay forseel naga dhigaan annaga waxa waay forseel ma ongolin maanta annaga dawladiid ma nihin laakiin xaq waxaan u leenahay maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed aannahay inaan kheyraadka dalkeenna aan ilaashanno anoo ku hadlaya gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed UK dawladdana waxaan leeyahay sidaanu sin mahane hala isbedelo dawladdana ma diidanin waa billaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xanuun mahad celinaa TV kalsan oo had iyo jeerna u taagan shacabka Soomaaliyeed iyo danaha guud Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim aan waxa u nimid meeshaan maanta dhibaatooyinka ka socota waddankayagi waxaan dareensanahay mas'uuliyad darro aad iyo aad u dhib badan inay ka jirto waddankii dawladdi aysan shaqeynaynin dadkii la doortay mas'uuliyadeedu inaysan aqoonin inay galeen xaraash iyo hawlo aan la garanaynin waxa jira aysan ka hadlaynin
annaga hadii waxna loo sheegi lahaa ma aanna dhibaatoonayn qabow ma nimaadneen rafaad ma galneen laakiin dhagal aan baa jirta haddaan dadkii dhinta laga tacsiyeynayn laakiin qodashada waddankii la qodanayo loo aaminsan yahay meel aan ku aaminsanaa ma jirto sidaa daraaddeed marka waxaan ka doorbidnay inaan isku nimaadno shucuurteeda inaan muujinno inaan haddii ilaah ku roona ka gubanna dhibaatada jirta waxaa kaleeto jirta gabay waxaa jira nin saaxiibkay oo gaalkacyo jooga uu tiriyey oo uu ku tiriyey waddanka soomaaliya bismillahi irrahmaani irrahiim waxaan maanta hortaagannaa hoteelkii uu ka dhacayay shirkii lagu saxiixayay ama lagu boobayay hantida iyo khayraadka dalkeenna iyo dhaxalka ubadkeenna meeshaasaan taagannahay waxaan tusinaynaa caalamka iyo ayagaba in dalkan dadka maanta joogaa aynan ahayn hoggaamiyaal sax ah shacabka iyo baarlamaankiina ay garab mareen ay rabaan inay jeebadahooda buuxsadaan ayagoo muddo gaaban joogaaya mana ka yeelayno ayagana waa u caqlicelinay waa maqli waayeen waxay ku adkaysteen inay dad baddeenna xaalufiyaan dhulkeennana xaalufiyaan mana ka yeelayna kacdoona bilowday maanta halkan ka bilowday london caalamkao dhanna waa u gudbi doonaa insha allahu tacaala waana ka guulaysanaynaa haddii ilaahay yidhaahdo saasaan isugu soo baxnay waxaa gadaasheeda taagan waa shacabkii reer london iyo uk iyo qaar ka yimid dibadaha meelaha u dhowdhow ee yurub oo diidan in la boobo ay shirkado shisheeye qaataan iyo dad dallaaliin ah waxaan ognahay som oil and gas inuu ka mid yahay xasan cali khayre waa ka baxay beenaha maqlina waa ka mid yahay asagoo markii ra-iisul wasaaraha laga dhigaayuu ka baxay mana ka bixina wixiisa waa ku jiraan asagaana hadda u shaqaynaya inuu siiyo shirkado marka dallaaliinaanna hoggaamiyey ee dealeris dalka u naxaya iyo dadka ma ahan ha laga hortago intay gooli goortahay waa maadsantiin arrinkan maanta isugu nimid waa arrin badbaadin dal iyo dhaqaalihii khayraadkii dalka ka jiray oo dhan oo lagu heshiiyey in la boobo ama gacanta loo geliyo dad shasheeye waxaanu ka soo horjeednaa annaga iyo shacabkan gadaasheena tagan maanta in aanu oggolaan doonin inaanu diidannahay inaanu ilaa ay gabarnaga nooshahay aanan jooji doonin dagaalkan aanu wadno waa arrin khatar ku ah mustaqbalka carruurta yaryare aanu dhalnay carruurta yaryare joogta waddanka gudihiisa aana maanta war u haynin waxa ka socda ay samaynayaan ragga maanta aanu dooranay ee aanu moodnay inay yihiin waddaniyiin laakiin isu beddelay inay yihiin dad khaa'imiina ee go'aansaday inay iibsadaan khayraadkii dalka ay xaalufiyaan khayraadkii dalka oo dhan ha noqdo malaay ha noqdo batrool ha noqdo macaadin wax kasta oo dalkaasi ku jira in la iibiyo oo suuq cayriina suuq maxaa la yidhaahdaa madow lagu iibiyo ayadoona baarlamaan la marsiinin ayadoona aqal kastaa la marsiinin ayadoona shacabka soomaaliyeed loo sheegin ayaa waxa ay go'aansadeen inay boobaan ay xaalufiyaan khayraadka dalka waa arrinta aan ka mudaaharaadayno mana oggolaan doonno ilaa ay qof inaga nooshaadiaqna soomaali asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim dhammaan ummadda soomaaliyeed waa idin salaamay meel walba caalamka aad joogtaan runtii maanta waxaana soo bixiyey waa shucuurtii markaasi ku saabsaneyd arrintii batroolka soomaaliya oo dowladda soomaaliya ay maanta doonayso inay damin markaasaan ummadda soomaaliyeed u qaadan ay ku geliyaan waxaas aad u jeeddaan ee shacabkii soomaaliyeed waxay ka cabanayaan go'aanka cusub ee lagu xaraashayo batroolka soomaaliyeed waa runtii ayaan daro meeshii ummadda soomaaliyeed arrintay u xil saaratay xukuumadda soomaaliya iyo maxaan ku yidhahdaa dhammaan guud ahaanba dowladda soomaaliya inay xafido in maanta ay maaragtay maalin mugdiya ay geliso iyo go'aamo aan soomaaliya u qaabnin waxaan ku soo koobayaa anigoo cabdirasaaq suuli cali runtii waxaan isugu soo baxnay bannaanbax nabadeed waxaana leenahay insha allah ma qaadan doonno mana yeeli doono hadduu ilaah yidhahdo aad baad umahadsantihiin maanta waxaan ku sugnahay xarunta uu ka dhacayo bannaanbaxa annaga markaasi shucuurteena ku muujinayna xaraashka arrintaanna waa arrin saameyn doonta generationka soo socda next 50 years madaxdaan hadday u badato 2 sano u dhiman waa iska tegaysaa marka waxaan baraynaa dimuqraadiyadda iyo annagoona markaasi ku sugan meel aan lays caburin karin oo shucuurta dadka soomaaliyeed ee si saxa ku soo bandhigan karaan arrintan shidaalkane waxaan leeyahay waa arrin saameyn taariikh laga bartay waddamada qaarkood sida turkiga oo kale
وأرين ما أركنو سامين دون تجريش كسوس عطاء مركزي شعب كصوماليات أنو أحد إن شعور تاني كمبوجرنا أدي هذا يوم فرح سنة هاي مركا وحنلنا هاي أرنتان خد بسرعة لقوم خبي كرو محلها هي شدال كصوماليات أما بقى إن صومالي ده لقب بحيو فخير نبدأ خد بسرعة لقوم خبي وإن في بوبليكا والليجال شرعية بارلمان كله هور كينا شعب كله هور كينا وحلق ويديا معارك وحلق ويديا علماء وحلق ويديا ساسا لنا إن شاء الله جريتان أمة الصوماليات مرحبا أتاقنا يولب إن أنا لدعين حتى الصوماليات سلام الله عليكم بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة وسلام على رسول الله مقعيه وعقل الحسن علمي كارشي waxaan galab saaka halkaan u taaganahay oo aan u soo istaagnay 8:00 subaxnimo mudaharaad looga soo horjeedo bilil qara iyo boobka patroolka Soomaaliya waxa kale oo aan ku lifaaqayna badayada iyo barrigayaga boobka lagu hayo oo aan sharciga ahayn arintaasii waxaan leenahay la joojiyo saddex qodob oo gaagaaban baan rabaa halkaan inaan ku soo koobo qodob shirkadaha la leeyahay waa shirkado suuq madow oo shakhsiyaad wax la saxiixanaya oo Soomaaliya dib u aari doona oo petrol bay qodan doona oo petrol bay sahmin doona suuray meeshe waxaan leenahay wixii na yeynaan geysa in ka bixin wixii na joojiya la noqdo sababtu waxa weeye dalka dad baa iska le sharciina looma soo marin petrolka iyaga anaga naqaan waqtigan qodanayno idaan heshiis la gali karna mala maantay dawlad isku dhan ma haysano dawlad wada tashiya ma haysano maamul goboladeed iyo dawladii weynayd waa kala go'an tahay xogaa yar oo xamar jooga iyo kuwa qayb qayb jooga in inta qolo guri isku soo xidho oo ay hebel u yeerato oo abtiris iyo qabiil dadka lagu keeno la yiraahdo orda 4.5 ha lagu saxiixa patroolka yagi oo shakhsiyaad la isugu keeno yeeli mayno arrinaan aqbalayna ma aha waxaan ugu baaqaynaa oo aan leeyahay halkan kana tacsideynayaa inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun halkaa dadkii lagu gumaaday xamar oo saraakiishii iyo shacabkaba ahaa oo u horeeyo koronayl adaanta bilataaraha ee dalka Soomaaliya u fadhiya Kuwait jeneraal koronayl Cabdinuur Axmed Kadiye iyo saraakiishii kaloo la geeriyootana tacsi Soomaaliyeed baan uga dirayaa halkan waxaan ka xumahay dawladda intaas oo sargaal iyo intaas oo shacab ah la xasuuqay la baabiyay aan xataa oran Allah u naxariisto waxayna tusaysaa hadaf kale iyo ujeeddo kale waxaana tusaysaa in raali laga ah in la xasuuqo waxayna tusaysaa in laga dambeeyay qaraxu ninkii rabaa iska sheegto laakiin arrintaas waxaan u tirinaynaa dawladdan u tirinaynaa aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan leeyahay dadka reer xamar oo xamar degani war ka kaca fadhiga war soo sheega waxaad rabtaan war waxaad u baahantihiin sheega war waxaad xaq u leedihiin sheega macaburun iyo baaba iyo dhimasho miyaad saami u hesheen war saami umayna helin bila aadan baa tihiin war waad nooshihiin war xor baa tihiin war islaam baa tihiin war dhiiggiinnu waa ka haaraan ummadda war adinkoo dhiigga inaad gashaan wayn ka xaaraan war hadla oo sheega oo soo baxa war yaa taageeraysaan ma waxaad taageeraysaan caloosha u shaqaysta inta magiciinna ku hadloo yira anaan reer hebele anaan hoteel layga bixiyaa maxaan dawladda waa taageersanna war masaasaad aqbarsheen war lama aqbali kara waxaad aqbarsheen ka kaca fadhiga war mudaharaad sameeyo sheega waxaad rabtaan almiino xataa qirta oo waxaad tiraa baaba iyo burburkaana nagu saamay u helnay ayadaana rabnaa ayaduba xal weeye annagu waa mudaharaadayna waa wadayna ilaa aan dalka xorayno wabilaahi towfiiq.